xildhibaankii Chande oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa kala fadhigoogii maanta kaga hadlay safar ay dhowaan ugu baxeen dalka Uganda. Guddiga arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah uu hoggaaminayay guddoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Soomaaliland, safarkaas oo daarnaa sida ay uga qayb geli lahaayeen shir lagu casuumay oo ahaa baarlamaanada barwaaqa Sooranka, ayaa bisha 12-keedii August u baxay Uganda si ay uga qayb galaan shir lagu casuumay oo ahaa baarlamaanada barwaaqa Sooranka, ururka baarlamaanada wadamada barwaaqa Sooranka. Shirkaasoo runtii aad iyo aad muhiim u ahaa oo ka mid ahaa ururada waaweyn ee la isku yimaado adduunka, kuwa ugu waaweyn ka mid ahaa oo ay ka soo qayb galeen xubno baarlamaan oo ka badan 1,500 qof ilaa iyo 1,000 macashaqaalaha marka lagu daro spiikarada, marka lagu daro clerks-ka meesha joogay iyo shaqaalaha baarlamaanka marka lagu daro ilaa 1,000 qof ayay gaadhayeen. Wuxuu ahaa General Assembly ururka barwaaqa Sooranka baarlamaanadu ay lahaayeen ayuu ahaa kuwa ugu waaweyn ee halka ka dhaca. Ururkaasi waxa weeye runtii waa urur taariikh dheer leh, waxaa ku midoobay ilaa iyo 13 dal oo adduunyada ka tirsan, baarlamaanadooda ayaa isugu yimaada iyo teritoriya fara badan, dhulal fara badan oo aan maxaa ku lahay Jazaair Ingiriis uu gumaysan jiray oo fara badan baa iyaguna ka mid ah oo qaarkood shaqeeya. Geesta kale xildhibaanku hadalkiisaasi wata ayaa ka hadlay ictiraafka Soomaaliland, waxaana uu yidhi in dariiqii ay haysay ee ay ku doonaysay ictiraafka Soomaaliland 82-kii sare ee naga dambeeyey inay dib ugu noqoto oo ay khaldan tahay oo qardajeex uu ahaa oo haddii la midkale markhaati fara badan ay leedahay, taa guddi way soo jeedisaa in dib loona ugu noqdo oo la qabto shirka wadatashi ah oo halka loo marayo road map-ka guddidu ictiraafka Soomaaliland loo marayo ilaa maxaan ku lahay in shirka la qabto ay soo jeedinaysaa. Waxay soo jeedinaysaa golaha wakiilada in ictiraafka arrinkiisa wax laga siiyo. Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.